kusoo dhawaada wada runkalkal media ada ku talaada asku sabeeso caas max sukur kos waxa iska dhigeysi balaayada gaaska cabto balaayadan la soo agmari kariin balaayada ninkeeda waxba u weydiisan kariin balaayada u diideysa wax walba balaayada mucjisadaas ka dhigta magtahay ee ku raaxaysahe dak wala soo jaqa naqdee naqdee sim kartoon wala soo siina horta nimanka labadaas waa jecel yihiin ama ku sheego ama ha ka qariyo gabar ana hada ku sheega ilaahay ii ka soo dir hadaba ugu sim kartooni waa ku dhinta afkaasna waa ku dhinta loo jaqo ama kan xama ku farxaday ku taala lacagtaada half oo half xaggee aadi cudurnu ku keeni karaa naagta se asaga u qaabishay ee naagta kale qof kalena u qaabilay mugta marka cudur aa u imaanaya ninkaas kiilo cudur aa soo ku wado guriga ku keenaya kiilo infection ah uu ku keenaya guriga ka sheeke low week ma arkaysid ninkaas gogosha ku aqjiifana sida gabadhii kale hool kale xag ka socoto waska ka aqjiifan ina aad aragto kur aqjiifo meel kale unsiga ka shidan yahay meel kale lacagtaada la geeyay meel kale ta hoosha ka shidan tahay adiga waxa waayay waa just sararti guriga lagu nasanay hospitalized la taa bis sigartu waxa laga wada dawada laga wada way ogihiin waxa saas ku daalin qof aan ogeyn maanta sim kartu ma jiro aniga aniga meesha uma soo fadhiisay ina wacyi geliyo qof weyn hadaa sim kartu aqoon qof weyn ah taa macna qof weyn oo todobaatan jira ma yaqaan waxan ribadiwe laakiin qof qonto sano ilaa wixii ka yar ah waxaan waafaansan yahay ribadii ma arir magaal weyn wey qanaan ha wayna sameeyaan qarkood mar sheegan way idinku ogaataa ha sheeginina laakiin hoos ka sameeya qasab ma ina sheeg waxa sabis muqtada adiga laakiin hadda adiga la dar kala si ha laakiin adiga dar wallahi ka wajaha muqtada aniga dadkan social media joogo wallahi dhibaatada ay ku gaarsiinayaan farxadii ku gelinayaan aan ka sii badan ma fahantay aniga markuu waxaan ku ilowaa caytinta iyo buuqa marka kale ta socoto intaana ku ilowaa shacabtirowaa wallahi hadda fahmi bis dadkan shacabtirowaa waa ku heystaa wallahi adduunka ilaa waxa ugu jeclaa ma taqaanaa waa idinku nafisaa waxna waa idin kordhinaa idinkana waxa waa waxa soo qoreysiin qosol ilan tahay waxa kale too dhibaateen ay hadda soo ogaaday dadkan waxa way 70 jirada ah 80 jirada wallahi bilaa konton jir oo ciyaalka xaafadaas asa u buuxaan saan dadka 50 jiro ilaa ay wixii ka hooseeyo waa dad inaba caadeen i love them ma fahanti dadka ki dabeecadii ka halawday oo xogaa daadi qastay aniga iyo igu mashquulin aan dadkan aan ku heystaa okay hadda taas ka soo gudubno waxa kale oo jiro maxaa la dhahaa waxa kale oo jiro gabdhaha okay nimanka horta waxa ay jecel yihiin laba kala ku sheega marka uu naagta ay jeceshahay maxaan ku yiri ninka labuu jecel yahay ninka labadu jecel yahayna waxa waaye sim kartu iyo in loo shaqo bahalka waa ninka uu jecel yahay si u badan yihiin kulli kuma dhahay badanaa si u badan yihiin nimanka waa okay naagta maxay jeceshahay marka ninow dhagaaga furadna naagta waxay jeceshahay inaa balka gelisid ku xabadka inaa ku qabsatid special marka sarrut iska jiiftiin oo kala oo hurdo bogatiin subaxii marka soo kacay good morning seta habibti adahdid adunkatid halkaas ka dunkatid ilaa afka uruya afkaagsan oo uruya la isma shumin karo bogta en maxay kala jeceshahay inaa ogaatid inaa before ciyaarta ka horeysa ma aragto gogosha inta la isdubeenin inta la isdubeenin ka hor waaya baashaalinteed inaa ogaatid waa qaabka jeceshahay number 1 far jecelihiin in loo fafartay loo walwalaaqo maanta dhan number 2 waxay jecelihiin inaa afka uga keentid aan la qaybta afka jecelaa ruta ku sheega ana daacadaa waa di sheega saaxiibadeed tii maho ani far ma jecli ani carab kaasa waxa waay love you aan ku ahay adduunka ugu jeclaa ma fahanti wallahi anba ma ku sheegay aniga inaan ku dhibo meesha gogosha kaba yaabinbo anaaba dhaaba bliis garaacan badan iga jooji garaac dhan ma jeclaane tartiib inuu carabka dhag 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 intuu igu siiyo markaan ku hool bogto halkaas uu kadibna maarka inuu geliyo uu ku shubo ka tago intaas xataa waa jeclahay aro keer laakiin markuu jageeyo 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 ilan waa biibaxa magta waa daale
أحنا لا نجبوبسي وحن حقلدن أوف بس أحنا لو دالي صوغ مو مركز أفكا كما ده نيدا كده هيا لكن محسمينا أفكا كجقة قرطة كقبنا رونتا أوششو منا سأو كينا ربع دخس مكته ناس كأفكو قلنا مر أدي والي والي سعطوا يا تتكين تاكا بحي شوشة تكركرا يا مركا ولا هدي مكو شيقاي مركا سحاد عاسو بحجيمونا هلكا وسوحان ها دت كان مو جحدت كأكسر كوب بدن صومالي ذو حيل ها جاي لا ده أروك نقول اسم الله يا متقانا أمورك يا قبيلك يا خيال ذا يبو يستقالك إن لسن عبي الله ملا يا متقانا والله بالله حدت كاسا لسكين فولي حدت بان معرف تجوجا نوصل كعدة جوكت كعسر جواين فاتي جوكت كعسر جواين أسكب دحين نو حيث كاس وين للدليجو وصو دايو استرس كأن أهوس ولا جسيد دايو لضاديو لفلاشو كذا وراء عم فانتي صوبتو أنا جو حواي فيريا هذا المعنى إسكوم ده هنو كوم سوكرن جاك كوسوكرني إن لاكترس قليه ملوك سوكرن إن ما أكترس كوشاكي لقوم سوكرن إن لسكوفانو لقوم سوكرن قفل بحواي نيمكن الدفاع كجرا ناكتن الدفاع كجرتا هل لغة بنانكو تالو أساقنا هل لغة بنانكو تالو ورايو حالي أكونتي وحاسة ميستا جيسة أيضا حالي أكونتي جيسة سميسو نيكا اسكجرني واعدو ناق واعدو آميناد مالي هاي هادي واكنا جعالك انتوك إيمانا إيرا حدا ماركا أوسو وذي جيسانو دنك راح حدا دنك جعالك دنك محبضة دنك ما أركتي اسكو قاعد دومينا قفكان قفكا كالتوحينا يو marka for example kale waxay u fiican tahay inaad ogaato qoftaada ma taqaan information-keeda inaad ogaatid waxay ka hesho waxay ka badbaadinaysaa ama ka caawinaysaa wiilo feeriya qofto anoo kala amala oo arabka inaad ugu leefto jacayl ah waxa la aaday faro joq joq markaas kulada oo kan maxaa ka qaldan wariga da ee kulada fartiga da way qelnay hay قف أو فرجع العرب لآذي أكو حنتيني حنت دمر بتقفتان إنا لو فرود صدح فرود أفر محل ده لو فرود هل وحي أعتبر أكو جك جك دودي درتا مكته جك دوجي درتا مركا وحنتيني مركا بس قادني سقفت هذا إنا أوجاتي هرت ور وحي كهشو very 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 important واحد أب بمؤمنين سنتاع ما فهمتي أوكي هذا أنت سكسب بجودمنو هلا يقدر والله أساسا ده ما فاتي فرسك هذا فيري أمريكا وحكا هذلنا عفمات كدين عيسى أو هذلوا يعني هذا سخ جانم وقاعد ولا هذا كوتالا أنا جو حبي ميجا قاعدي سيد أو يعني وح يقدر هذيد وح بيجي مجلين قبله حاجرو من كهذا خاصي هاي قبله دقيست من كينا خاص دوي هاي قارن كرو جرا من كهذا أو كرو قاعدين هاي قاركو فوق يا أمريكا فرقو يكون راح يستان in tagada laga soo maro furriyo oo lagu jagdhawo ma faanta adey lagu garaaco baalka tan laakiin minkeeda meeshan dhaw oo soo yaalo siilku agdhow yahay oo baalka guska gaarayo ay gada way qeylne hada dam qaysid gabaray infection ma qabtid ko min deeli wax la dhaha qabtaa minka ku dheelinayo meel soo ku yaala marka foorka marka foorasatid ninkaaga baalkiisa minku gaaraya because minkaaga intuu saarin yahay baalka tisu yala kashakee muku raaxaysanayse markii in gadaal laga soo garaaco maxaa ku raaxaysan doontaa taqaana jeeg jeego u jiifo gusku adu ku kor fariiso naaga badan waxay jirtaa hata gusku ku fadhiisan karno xanuujinaa naagaha oo xanuujiyo baalka lagu kor fariisanaayo waxa way naagaha oo cervix kooda isku dhigan yahay maxaa la dhaa cervix af Soomaali ugu soo qorono aniga muhiimada dhana inta uu joogin Soomaaliga iga dhumina raba laa tasan noo ku dhawaa meesha inta joogo sarfaka igu soo qorobal ee Soomaali soo qorahe maxaa khaldan ana Soomaaliga adku ilaashada mugta inta soo qorayaan wallahi ana Soomaaliga igu dhumarow soo qoro sarfaks maxaa lagu dhaaf Soomaali minka maaha minka maaha okay minka okay waxaan ka wadaa balfaks maxaa lagu dhaaf Soomaaliga sorry miskaha in la dhaha umaleena miskaha yes misko yes okay qofke miskiisa marku isku dhagan yihiin oo wali yani ugu baa oo ilma soo marin ama ilmaha lagu qalo
miskii isku dhigan yahay marka baalka furmo ilmaha marka iimaanayaan marka baaladada isku dhow yihiin marka ku fariisatid baalka inta saas lagu istaajiyo oo ninka dhabta uu soo fadhiisaneysid marka soo ku damqay anoo kale ma ku raaxaysto ma fahantay kos aad xooga xanuun xanuun wixii is qabsanaa markaas maxaa ka yiri qurdududum qurjum qur qur akayri xanuun waa ma fahantay uncomfortable ma fahantay laakiin farq ugu baxda okay marka foorka de ku xanuujiso fadhiga inuu ku kor fariistid baalka ku ninkisid isku day hadee ninkiska ay ku dhibto yaacna ku kor fariisiga ku dhibo foorka ku fiicnaanay foorka duu ku dhig ku fiicnaan jiifka iska jiifo ma arkino dhinac dhinac u jiifo jeeganaan anay Soomaalida wallahi ma jeclimi ku baxdo sababtoo ah marku qofka korka ka soo fuulo I feel like qofka inuu iga koray amal ama iska keyweynaysiina ninka ninki inuu iga sareen inuu ii muujinaya ma aragta iska dhaadhiciya somehow I don't know ma ka helo ma fahanti wax la inaan sameeyo wa inaan wax khilaafay waxas aan sameeyo wa inaan foorar ama jilbaha dhulka dhigto oo ma arkino xabadka dhan ee madaxa dhan dhulka hoose ama ina istaago oo inta iska soo horjeesteen hal lug uu kor ku qaado lugta kale tan ma arkino ee ku istaagtid dhag ma saas kugu sameeyeen fahanti een maxaa ku soo hare een gabdhuhu waxa jira caadada ku dhiganta oo kale for example oo kale caadada mar walba ku imaada bil kasta marmar waxay ku imaaneysaa ee maxaa la dhahaa labada bil hal mar ay ku imaane labada bil hal mar ku imaado bishaasna waxa way wax yariis laba bari soconee oo hadan tiiradiisa aad u yar yahay oo wax flowgaaga dhanaaba xiran yani waxa ka soo gudbitaa bitaac maal dha flowga waxa ka bitaacay dhan yariis waa ma fahantay marka markuu yar yahay waxa ka soo bitaacayo oo dhibaato ay ku qabtid irregularna u yahay uu soo bil kasta waqtigiisa kugu imaaneynin daawa jirta laakiin ma sameynaysid mana kuu sheegaya iska dhaaf okay kasii gudub waxaa jirto markaa daawadas oo ayada ah midii sheegaa haas oo qor amamay laakiin waa adag tahay daawadas somehow afka way ka adag tahay laakiin inaad sameysid caadi waa infaad ha okay diyaar waa marka استغفر الله اوكي واي دي شيغه ديار واي لكن waxaa la imtaqana la yastahi min al haq haqa lagama gaabsado waa idii sheegaya marka een waxa idii sheegay waxay tahay aadan markaas kuugu dhacdo maalinka koowaad hadda haleeli weysid maalinka labaad ka dhigo ana ku sheegayo maalinka labaad marka waxa sameeyneysa maxaa la dhahaa musqusha tagaysa horta bahal qubaysa dhac isku soo siinay war qofkan yaa iga cishta suqbal okay off fure aadi ay joogto mugtay gabadha aadi marka ku joogto shambo madaxa iska gamasho oo ku dodoleela you know dololaha madaxa tinta ma arkino way wada fufuran yihiin soo shambada ku shubto taas ay ku galay maskaxda mana ku fiicna that's why lo dhaho shambo ama qubayska dhanba iska dhaaf ilaa iyo aadada ka gaarisad aad ka dhameystid marka biyaha qandaca jirka relaxin ka dhiga marka koow biyaha qandaca dhabarka iskaga furee cabaara ku jira jirkaaga wada qandaca adee saxajig soo gal xajig soo gal adee marka xajig soo gal dhahdid biyaha qandaca meesha wada qandaca dhiigaaga waa furfurmay adiga dhan juuc dhana ka kacaayo kadiba waxa sameeyneysa asag yaa dhaqaya ama adaa dhaqaysid it doesn't matter labadiina baad isdhaqdeen sokay waa dhaqaysa waa nadiifina marku nadiif iska soo dhiga adiga nadiif iska soo dhigtay kadib waxa sameeyneysa aagaaga saliiday ka haarin mar walba anoo ku sheega kos erey markuu been yahay qofku kale ilooba mar walba adii sheega sanadkii koow ay aragteen ilaa hadda maxay dhoya it doesn't matter bikrayada ahaanin dhowr iyo toban sano halu qabaan bal shan iyo toban sano iyo barar aliya hadartan aan wasta muya macna caagiga saliidana waa wataa sababtoo ah gabar bikra maanta miyihi laakiin saliidda waxbay macaaneysaa saliidda waxbay macaaneysaa ay aamin ha mana aha iday anigii qof weyn oo biyihii ka dhamaaday xataa miyihi mugta dhacaanka ka dhamaaday laakiin saliidda waa muhiim waa loo baahan yahay mar walba saliidaada is daawad caaga saliidda mid ha ku saarnaado musqusha shelfkeeda mid ha ku saarnaado maxaa la dhahaa qolka cabinetka midna ha ku saarnaado maxaa la dhahaa living roomka midba meel kasta ha ku saarnaado kii ku dhowaa dafsiisane saada u waayin
اوكي اوكي مركز عاقة سليدة سوخة بسنية ترتيب اسم الإبي ست وصوبحي بق قندع جرك دن وكوحي سينيهي لكن شان بدل اسكي إلالي انت ساكو لباسو كدب حاسمين يسا سليدة كبوحني او حاجمعو سليدة كبوحني حاجمعي ذا ذنا يعني خوري معها قف عاد قبل هرتي إنه هرتي حكى سمي ما فينا كو نينك هرتي كو لباتو كو قبا و طاودة كسر دو ومرك لا يشين كني رم كل كلمة ديا وحنا كعصني أنا تفضل سبسكرايب سارتو هل كنا كلا سعتو وحلا لي وحب ديدا يكدر دعس في مالي دينه.